waxaan fiirinay sidoo kale ama isku ururnay xogaha la xiriira noocyada hannaan dowladeedka ka jira adduunka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa lagu qabtay dood aan nooceeda cusbeyn oo ku saabsan dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka dalka, taas oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo xubno matalayay ururada bulshada rayidka. Waxaana dhammaan ka soo qaybgalayaasha doodan dastuurka looga hadliyay ay ka hadleen qaybo ka mid ah qodobada laysla mari la'yahay iyo waxa dalka ugu jira ee danta guud. Waxaa sidoo kale isbarbardhig lagu sameeyey 12 dowladood ayaan si qoto dheer u baarnay. Sidaan u baarnana waa sidaan: waxaan fiirinay dowladahan 12 ka mid walba, waxaan ka eegnay kasoo qaatay UK, waan fiirinay Germany, Nigeria, Kenya, Russia, France, waxaan fiirinay mid walba hanaanka ay haysato parliamentarian miya, hanaan madaxweyne miya, hanaanka isku dhafka awoodaaga miya. Bilaawgii hore ee 2018 shaqooyin badan laga qabtay oo baydhabo ayaa la isugu tagay June 2018 heshiiskii khayraadka oo la socotaana la gaaray oo asagana u baahan in la dhameystiro arrintii electionka laga heshiiyey oo BR la qaatay, laakiin dib laga bedelay hadana sida adduunka. Laakiin sharciga doorashada ee doorashada nooca la qaadanayo waxay ku dhigan tahay dastuurka, waa laga heshiiyey, dastuurkaa lagu dhigay. Eedaha dowladda iyo mustaqbalka jiilka soo socda ee Soomaaliyeed in aan si dab ah ugu fikirno waddan walibana dadkiisa dhista laga soo shaqeeyo oo la turxaan bixiyo oo khaladaha wixii khalad ay wixii isdiiday wixii iska hor imaanaya laga dhex saaro oo muddo la daba socdo u baahan yahay. Waxaan rajaynayaa in muxuu ahaa arrinku oo intaa dadku ka ballaarto laysuna yeesho dulqaad. Waxyaabaha la rabo oo fudud oo sahla oo laga qaadan karo la yaqaano ayaa la mararka qaarkood xukeena. Agaasimaha hay-adda maaraynta iyo horumarinta dalka Cabdulaahi Xaamid Maxamed ayaa ka waramaya qorshaha hay-addooda uga yaala daraasaadyo dhowr ah oo dastuurka iyo sida looga gudbayo oo ay ka sameeyeen. Duruuso far badan oo annaga noo diyaaro annaga aan sameynay jiroon waqti ku mashquulsaneen, haddana waxaa la gaaray waqtigii aan rabnay daraasadahaas inaan ku soo bandhigno. Dadka aqoonyahanka waddankan ah ee ka naxaya Soomaaliyan inay nagala soo qayb galaan ayagana aragtidooda aan dhageysano. Maayn waxay ma aha hay-ad dowli ah, waa hay-ad rabta in ay qotomiso, la shaqeyso, ka shaqeyso arrimaha dhidibada u aasaaya dowladnimada Soomaaliyeed dhinac walba markaa ka fiiriso. Ay ugu horeyso arrimaha shaqaalaha iyo civil service-ka oo aan isleenahay inay u yihiin udubdhexaad waddankan. Markaad civil service-ka tiraahdana waxbarashaa ku jirto, jaamacadii ku jirto, iskooladii ku jiraan, basic oo dhan lasoo wada fiirsho sidii loo habeyn lahaa. Doodan la xiriirta dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee dalka waa mid aan dhammaad lahayn, waxaadna moodaa in dooda ay dul hoganayso qodobo aan la doonaynin in dhanna loo dhaqaajiyo, taas oo mar walba hor istaag ku sameysa awoodaha dowliga ah ee dowladda federaalka Soomaaliga iyo dowlad goboleedyada qaybta ka ah. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.